shirkadu oo ladan la ehraaw banaankaas dhigtay wal geek in qarsan majara martiqaad may suubiday oo walaage customer in haay oo heshiis la kala jaray ya may banaankan dhigtay walaage iyo suubiyas shirkadu oo ladan la ehraaw ana may ba oga beedo ma ila shabeelo ka furunta ila shabeelo wixii faafaynta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqdo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ramadaan Kariim kullu aam wa antum bi khair daawadayaal goor kasta iyo goob kasta aad naga daawaysaan kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligaadii kaga imanaya studio-ga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London waxaan u diyaaray anigu waa Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal gudabada wararkayaga ugu waaweyn waxa ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ansixiyay xeerka xisbiyada qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay booqasho ku tagay xeryaha qaxootiga dhadhaab madaxweynaha Soomaaliland oo daafuray shirka sagaalaad ee isuduwinta mucaawinooyinka Soomaaliland. Dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood oo maanta loo qabtay xaflada qalinjabinta ardayda ka qalinjabisay mid ka mid ah beelaha degan magaalada Baydhabo oo doortay malaaq cusub. Daawadayaal qodobada wararka caalamka ugu waaweyn waxa ka mid ah dalka Australia duufaanaha ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo warbixinadu ka hayno. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatan ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay xeerka xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya. Waxa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdicasiis Cali Guuleed. Kulanka baarlamaanka ee maanta ku yeeshay xarunta golaha shacabka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga doodeen sharciga asxaabta siyaasadda dalka oo baarlamaanka Soomaaliya horyaalay. Ugu horreyn xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen qaabka ugu habboon ee loo baahan yahay in xilligan sharciga asxaabta siyaasadda dalka Soomaaliya oo baarlamaanka horyaala, iyagoona badankood isku raacay xildhibaanada baarlamaanka. بشكل حقول اللي يلا ما سمعني فنتي يلا وحرق ما درين وحرق ما بخلي تكرم كمين سيدي ملكي وهي بارلمان كل الآن نصف لو سوى مرين وقرأ قرر الهرات كلا يوصوى مرتين انتي بارلمان ترى وصوى جديو على الكوكر بالنين سيدي يلي ايه الى عدنا اللوك بيو وحالي وإلا لو حقوم بمكان انت كان وعي بطيت القرار حسين بان وغير ما يجيش في الزاوية بك إلا حد ما صدح من أسوكو ما ترسمت في الأخوة kadib doodda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka dibteen aragtidooda ku aadan qaabka ugu habboon ee loo ansixin karo sharciga asxaabta siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya u qaadeen cod gacantaaga ka oo ay ku ansixiyeen. Gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya General Ikaro shir gudoomiye kulankii maanta ayaa ku dhawaaqay natiijada cod bixinta maanta. geesa kale xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay baaq nabadeed u direen dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada Sool iyo Sanaad, waxayna sheegay in loo baahan yahay in xilligan la joojiyo colaadda. Haddaba kuwana qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo baaq nabadeed u jeediyay dhinacyada ku dagaalamaya gobollada Sool iyo Sanaad: waxaanu baaq u direynaa ummadda Soomaaliyeed ee isku laynaysa agagaarka magaalada Dharkeen geeyo ee dadka badani ay ku dhinteen oo aanay ahayn runtii in ay dhacdo arrinta noocaas. Waa haboon maaha, waqtigeedii lama joogo, ummaddii u baahnayd meesha maaha. Waxaan doonaynaa in dagaalkaasi sabab
la'aanta u dhacay shuruud la'aan lagu joojiyo sidii xildhibaanada iga horreeyay u sheegeen. Annagu waxaan rabnaa inaannu baaq halkan ka soo jeedino. Baaqaasu waxaa weeye joojiya colaadda. Anigu dhihi mahayo beelo walaala ah, hal qoys oo walaala ah oo isku mid ah oo aan sina u kala maarmin weeye dagaalku wuxuu ka dhex socdaa. Annaguna ma ahin dad dhowran kara dagaalkaasu inuu sii socdo. Aanu ku baaqaynaa annagoo ah xildhibaanada dowladda federaalka ah, waxaan ku baaqaynaa, waxaan caddaynaynaa, waxaan codsanaynaa bisha Ramadaan barakadeeda, waxaanu dadka walaalahay ah oo dharkangeeya ku dagaalamaya inay joojiyaan dagaalka. Waan ka codsanaynaa walaalayaal. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Soomaaliya oo booqasho ku tagay xeryaha qaxootiga ee Dadaab ayaa maanta booqasho ku tagay halkaasi, iyadoo safarka madaxweynahana ay uga sii horeeyeen halkaas oo ku sugnaayeen safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya Kenya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan xeryaha qaxootiga ee Dadaab nooga soo diray wariye Maxamed Cabdi Waraabe. Wafdi ballaaran oo horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray xeryaha qaxootiyada ee Dadaab si uu wax badan uga ogaado nolosha dhabta ay ku sugan yihiin dadyoga ku sugan xeryahaasi. Jiska saddex geesoodka ah oo wada shaqaynta ah ayaa noqoshadu ilaa idinkiisa ay ku salaysnaan doontaa qawaaniin caalami ah iyo qawaaniin dalkan Kenya uu leeyahay iyo dalka Soomaaliya intaba oo la ilaalinaya jira oona difaacaya qofka bini'aadamka noloshiisa iyo xuquuqdiisa iyo xaqa uu leeyahay. Waana qawaaniintaas dowladda Kenya ayadoo ilaalinayso ayaa ku timaadeen halkan oo aad ku hesheen adeega aad halkan ku hesheen. Qawaaniintaas caalamiga ayaa dowladda Kenya ilaalinaysay. Qawaaniinta muxuu ahay dalkan uu leeyahay Kenya ayay ilaalinaysay. Sidaas ayaa sanadahaas dheer oo dhan aad muxuu ahay magangelyadaas iyo ammaankaas iyo deganaanshiyaas aad ku hesheen. Dowladda Kenya horta waa dowladdii dadka Kenya, waa dadkii shalay markii aan maxaan ku dhahay ilmaha aan dhabarka iyo garbaha ku sida mahanuundi mudeen soo dhaweeyey waa isla ayagii waxba iskama bedelin sidii ay shalay noo rabeen ayay maanta noo rabaan wari. Marka baryahan dambe warka saxaafadda ku bartay oo dadkii baa la eriyaa, dibaa loo celinayaa, xuduuddaa lagu gudbisiinayaa, meesha artan ka baxaa la leeyahay, warkaasi wax jira ma aha, wax dhaqan u ah oo ka suurooba ma aha. Dowladda Kenya dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika ugu dimuqraadisan, dalalka Afrika qawaaniinta aad adag leh, dalalka Afrika ee qawaaniinta iyo xeerarka aad loo ilaaliyo, dalalka Afrika ee qawaaniinta caalamiga ilaaliyo door weynna ku leh muxuu ahay amuuraha caalamiga ah. Marka waad arkayseen sida ay xeerarka caalamiga dalkaagu ilaalinayo. Taariikhda weligeed ma dhicin madaxweyne dal inuu maxkamad caalami ah tago ama madaxweyne ku-xigeen inuu tago mas-uul sida ay u yihiin oo xeerarka caalamiga iyo qawaaniintu ilaada. Marka dalkaani sidiisa waa dal xadaaradaas iyo dowladnimada dhaqankaas dowladnimada leh, annaguna dirisaan la nahay. Kenya 25 sano ayay dadkan haysaa. Marka ugu dambeysayna wax oo laga filayo kiuma, Kenya waa dal dimuqraadi ah, waa dal xeerar iyo qawaaniin leh, waa dal qawaaniinta caalamiga aad iyo aad u ilaaliyo. Marka inaan dadkeenna kalsooni gelino una sheegno inay dalka u noqon doonaan, laakiin ay ugu noqon doonaan si qaabaysan oo loo diyaar garoobay oo ayaguna ayagoo raalli ah. Waa markii ugu horreysay uu wafdi heer madaxweynaha soo gaaro xeryaha qaxootiyada ee Dadaab. Waa Maxamed Cabdi Waraabe, TV-ga caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiyada ee Dadaab. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa maantay furay shirka sagaalaad ee isuduwidda macaawinooyinka Soomaaliland. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama.
madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maanta furay shirka sagaalada suduudda mucaawimooyinka Soomaaliland oo lagu qabtay hotelka Ambassador magaalada Hargeysa. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka qayb galay wakiil ka socda dawladda Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka, saraakiil sarsare ka tirsan hay'adda qaramada midoobay lama kala duwan dawladda Soomaaliland, wakiil ka socda bulshada rayidka iyo saxaafadda gudaha. Waxaa shirkan wada gudoominayay wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, Kira Smith madaxweynaha safaaradda Denmark ee dalka Kenya, Phil Evans madaxweynaha waaxda horumarinta caalamiga ee dawladda Ingiriiska DFID oo qaabilsan Soomaaliland, iyo Peter de Klerk ku xigeenka wakiilka gaarka ee suduudda howlaha binaadnimada ee qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliland. Labada maalmood oo shirku socdo waxaa lagu qorsheyn doonaa habsami socodka howlaha horumarineed ee qaranka, diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee dhici doona bisha March 2017, qiimeynta fuhinka baruhu geysteen iyo siyaabaqaadka qorshaha horumarinta qaranka ee 5 sano ee soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo furitaanka shirkan khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in xaaladda amniga iyo nabadgelyada ka jirta Soomaaliland ay suurtagelisay wada shaqayn buuxda oo dhex marta dowladaha Soomaaliland iyo bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyay in aanay Soomaaliland ka mid ahayn dowlad goboleedyada Soomaaliya kana qaybgeli doonin doorashooyinka ka dhacay dalka inuu jaar ka nahay Soomaaliya. Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, Tifiga Kalsan, Hargeysa. Dufcadii 13-aad ee ka qalinjabisaha dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay halkaasi xaflad ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka mid yahay ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi. Waxa warbixintan magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyaha Maxamed Axmed Jaamaca. Ardaygii tacliinta iyo tufaaca qoobta ku darsada asluubtii adaabta nasiib wanaag adaabka waalid ku waaya arwaaxa ugu filanay. Munaasabadan oo ahay mid ay ku qalinjabinayeen 200 oo arday oo noqonaya difaacadii 13-aad oo ka qalinjabisa dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka iskoolkaasi. Waxaana ka soo qayb galay ardayda ka baxaysa sanadkan dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, ganacsato, garaado, macalimiin, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo baryaasha jaamacadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Ugu horreyntiina xafladdaasi waxaa furay maamulaha iskoolkaasi Cabdilaahi Filaar, isagoona ka warramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray iskoolka Muuse Yuusuf. Iskoolkan waxaa aasaastay oo dhistay dadweynaha dadka mandiqadan ku nool ayaa aasaastay aasaaskiisii maaragtay seefka u dhigay. Waa rugtihii rugtii dadkaygii markaa joogay 1980-aadkii bilowgoodii oo ahaa aabihii waxbarashada gobolka maanta laakiin kharaab oo duusan oo bahalo galaan. Ardaydii ka bixi jirtay runtii waxay kala aadi jireen magaalooyin kale. Waa rugtii intii burburka ka horreysay 7 lood baa kala qarin jabiyey, 7 lood baa ka qarin jabiyey. Waxayna geestooda maasha ku sugnaa wax garab qurbajoog iyo sidoo kale hogaamiyaasha dhaqanka gobolka Sool. Waxaana dhammaan dadkii madashaasi ka hadlay hambalyo, bogaadin iyo dadaaran siiyeen ardayda sanadka dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare. Waxaana ardaydii kula dadaarmeen inay waxbarashadooda ka sii wataan jaamacadaha ka jira gobolka Sool. Waxaan halkan mahallabaad uga soo jeedinayaa macalimiinta dugsiga Muuse Yuusuf Secondary School iyo maamooyinka iyo aabayaasha ka soo shaqeeyay ardaydan 100-ka ee maanta qalinjabinaysa, ee sida quruxda badan ee sharafta badan u soo qabanqaabiyey ama u soo barbaariyey waqtiga badan nagu huray. Idinkana mar labaad baan idiin mahad celinayaa, ilaahayna kheyrkiisa haydi siiyo. Waxaan bogaadinayaa marka ugu horeysa dhallinyarada ay u suurta gashay inay dhammaystaan 12 sano oo dugsi sare ah. Qofka 6 sano jira wuxuu ku qasban yahay qofku inuu 8 saacadood socdo maalintii. Qof waliba, qof waliba, ama 8 saacadood ama 7 saacadood ama 6 saacadood, hadduu maalin walba qof 8 saacadood oo uu 6 jir yahay, imisa sano hurday? Maanta waa maalintii xafladda qalinjabinta, laakiin waxaad ogaatay inaan qalinkii jabinin weli. Sababtuna waxay tahay waxaa idiin dhiba weli hawl ballaaran. Waxaana runti bogaadinayaa ardayda qalinjabinaysa oo ka qalinjabinaysa form 4-ka sanadkan 2015-ka 2016-ka. Waxaan jeclaan lahaa inaan hambalyo u diro ardayda maanta sida quruxda badan u labisatay ee dhammaysay iskuulka Muuse Yuusuf. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa arday dhammaysatay dugsiga sare Muuse Yuusuf. geestooda mas-uuliyiin u hadlay jaamacadaha Nugaal iyo Golis ayaa soo dhaweeyey ardaydan waxayna sheegeen in ay arday qaadan doonaan kuwaasi oo waxbarashadooda u noqon doonto mid ay jaamacaduhu bixiso. Cidii horumarkaaga iyo hamigaaga
iyo waxaa doonayso iyo qorshahaaga ka hor imaanaysa wax kasta isu ahaada saaxiib kasta kugu dhow ha ahaado wax kasta ha kaala dhexeeyeen sheekh wadaada ha ahaado brofesor ha ahaado wuxuu doona ha ahaado adiga kuma wanaagsana wax maanta aad iyo aad farxad iigu ah si gaar ah inaan dhex joogo iskuulkaygii aan ka baxay ee muuse yuusuf runtii opportunitiga aad hesheen maanta ma aha anagu mid aanu helnay ma aha mid waqtigeegii sidan oo kale xaflada loogu qaban jiray geestiisa ganacsade maxamed cabdiraxmaan caraare jubitaawi oo xafladaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu shaqalaysiin doono 10 arday ee ugu sarreysa iskoolkaasi warbinkeed doonaa inuu xafaayad soo xilo xafaayada inuu ka shaqeeyo ninkeydii ka doonaya waxaa u baad celinayaa jaamacadaha waxaan idinleeyahay war qurbaha waxa ma yaallaan dadkii joogay baa noolina qurbaha dadkii joogay baa nooligiina idinkuna waa taariibaysaano magafaad u wada gelaysaan war ilaahay ka baqa oo dalkiina dadkiina aamina oo ninkii xafaayadda u socda u aad cidna ha u joojin dee cidna kuma celin karto go'aankaadaa gaadhay war dalkiina dadkiina ka shaqaysta anigu 10 arday ee ugu sarreeya shaqaan siinaya gabagabadiina ardaydan iskoolka muuse yuusuf sanadka dhammaysatay ayaa iyaguna shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiin iyo barayaasha iskoolka muuse yuusuf iyagoona ku maamusay waxqabadkooda dugsiga muuse yuusuf waxa uu ka mid yahay mid iskaa wax u qabsaa ay u dhiseen bulsho weyntii ku dhaqnay gobolka sool 1980-aadkii iyadoona loogu duceeyey munaasabadda aasaasayaasha iskoolka muuse yuusuf dufcadan 13-aad ee sanadkan ka baxday iskoolka muuse yuusuf ee magaalada laascaanood waxaana iskoolkaasi noqonayaa kan ugu soo saarka badan iskoolada sare ee ka jira magaalada laascaanood waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay hooyga waxbarashada gobolka sool waxaana dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladii ay qireen inuu dugsiga sare ee muuse yuusuf uu ka mid yahay mid ay ku aflixeen inta badan haldhowrka gobolka sool maxamed axmed jaamac telefishinka caalamiga ee kalsan dugsiga sare ee muuse yuusuf ee magaalada laascaano mid ka mid ah beelaha degan magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ayaa soo doortay manaaq guud ay yeelanayaan mid ka mid ah beelahaasi waxa warbixinta noo haya wariye abshir mandela beeshan oo ka mid ah beelaha dega gobolada soomaaliya iyo weliba wadamada kenya ethiopia ayaa maanta munaasabad lagu caleemsaarayay isla markaana lagu shaacinayay malaaqa guud ay yeelatay beesha laysan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada baydhabo xarunta dowlad goboleedka koonfur galbeed xafladan caleemsaarka malaaqa cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ugaasyo suldaano uqaal nabadoono culmaa-uddiin haween iyo weliba boqolaal dadweyne oo ka kala yimid deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waxaana intii munaasabaddu ay socotay halkaasi lagu soo bandhigay habdhaqanka soomaaliyeed sida hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta waxaana munaasabadda ka hadlay odayaal dhaqabeedyo culmaa-uddiin siyaasiyiin haween iyo dhallinyaro oo u mahadceliyey hogaamiyaha cusub uguna duceeyey in xilka alle la fududeeyo haddii tihili mrufleana siin lagaadmi siinna tareen bare i orsi i binaani lankadaa siinseen siin lagaadna igaa doonaaiib galeen marta sharafte laamsaalka ugaas guud beelaysa iib galeen dhammaantii salaamatin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam malaaga malaashow yala rey malaagada malaashow xusuusku weele oobu ma hadiin malaagada malaasha oo ma ku weeladaan haddana malaagada digil i marafliya ku weeladaayana isugu yoan weeladaayana yoo malaagada malaashao ku weelade waan bilaa kusuusku weele malaaga guud oo beelalaysaa mad kii oo duulanagnaagda ilaahay ka dhinka soomaalida walaa suubiyaasa haan ihaanoo kasii badan leey maayo ama kasii yar leey maayo malaagoo bilera labasiyaan qaadayha dadku may leeyiin hatad dadaba ay suubsadaay lamada mirs ama dooni ha suubiyan oo hoosa ka dhisadeen sada beelo unu kaoga in dhowr mar hataa kala geeb galni oo samadoonada iniskooyaga may doordeen marku malaajo guud doordeen saana dareemay oo ama magaaga la dhigaay may guud i gaarhaanban taageerana insha allah malaaga guud oo beelalaysaa mid aqoonsadaane unuuna gaarhaan aqoonsadaane
ugu dambeyntii malaaqa cusub maxamed cabdu maxamed ayaa khudbad dheer halkaasi ka soo jeediyey isagoo ugu horeyn u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda wuxuuna sidoo kale hogaamiyaasha dhaqanka u ballanqaaday in uu wada shaqayn la samayn doono lana adkayn doono wada noolaanshaha beelaha dega gobollada dalka soomaaliya miihii malaaga beelihii doorata shareediya miihii waan horaan hay waan haddana nagadu doono ilaahe tankara lanki shareys ma shaqay koro walila falay tilili ili shaqay digili miriflaaga ili shaqeeyan aanayn in midaysan in meelan rooga iyo kale midaysan digili miriflaada duubdis buu jeehay xabsiyaha ku dhiyaay gaar ahaan mirifle oroos galo amuusho ka koyto xabsi ka jaro lankana ku taladaaya mise lahaweeray a meelaan rooga miskafaadyow taas taasasiinka dare maasintiin intii shirkuma ku qiib gali ilaahay wiini waayadaha hilkadii la qaada waqti sooma la ka jara ilaahay nin fudlay martiida ilaahay mahadle martulu sanin koyti dadka soomano intaan iriidihii hergalowhaayo oonantaniska koy oo sawirku muujohay maasintin malaaqa cusub maxamed cabdu maxamed ayaa noqday hogaamiye dhaqameed kadib markii beesha uu ka dhashay ka soo xulatay gudaheeda una dooratay inuu noqdo malaaqa guud ee beesha laysaan kadib markii ay u gashay baadi goob dheer oo afar sano qaatay malaaq maxamed cabdu ayaa waxa uu beddelayaa allah u naxariista malaaq mukhtaar malaaq xasan oo 2012 ku geeriyooday magaalada baydhabo muddo 50 sano ka badanna uu hayay hoggaanka beeshaasi abshir maxamed nuur mandela kalsan t v baydhabo xisbiga mucaaradka ah ee wadan iyo dalka swiden ayaa doortay hoggaanka xisbiga ee magaalada yeterbori ee caasimada labaad ee dalka swiden waxaa warbixinta noo haya weriye maxamed cawad maxamed kulan lagu shaacinayay dhammaystirka guddiga hoggaanka xisbiga wadani ee gobolka ninkfestra yutland ee dalka swiden ayaa maanta lagu qabtay magaalada tani gotenberg waxaana ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga wadani ee dalkan swiden iyo taageerayaal aad u tiro badan waxaana ugu horeynba uu guddoomiyaha xisbiga wadani ee swiden bashiir bakaal uu halkaasi kaga dhawaaqay magacyada xubnaha maamulka ka noqon doona gotenberg ayaa liiskan ka yeedhinaya halkan guddoomiyaha xamse yuusuf cali guddoomiye ku-xigeenka bashiir cabdi cabdillaahi xoghayaha oo isna ah jamaal cabdi maxamuud doontaan guddida iyo taboori idinkoo wada jir iyo wada tashi ku shaqaynaya kana duulaya hadafka xisbigu leeyahay u matalaya laantan iyo taboori iyo waajibaadka xisbigu u baahan yahay inaad u gudbisaan taageerayaasha xisbiga geestiisana waxaa isaguna halkaasi hadalle ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga wadani ee magaalada tani gotenberg xamse yuusuf cali shabeel kaasi oo ballan qaaday inuu dardar gelin doono howlaha xisbiga ee gobolkani isagoo si weyn u soo dhaweeyey taageerayaasha cusub ee kusoo biiray waxa weeye shirweynihii hore xisbiga swiden ee lagu magacaabay waxay ahayd 2012kii ilaa maanta meel kasta oo aan joogo horta shaqada xisbiguban ku jiro xisbiguna tabarucaadkaasuu muddo xoog iyo maalba u baahan yahay in la geliyo iminkana waxa weeye waxaa inu taagan nahay ee anaan doonaya inaa igula shaqaysaan haddaa gobolka iyo tabori tihiin iyo haddaa reer swiden tihiinba ay igula shaqaysaan sida aynu xisbiga maadaama doorashadiina waqti ka yar 8 bilood ay harsan tahay sidii aynu xisbiga u gelin lahayn naf iyo maalba ninkaynu wadno waa garanaysaan waa cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi maaha nin maanta la tijaabinayo waa guddoomiyihii baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliland muddo 8 sano ninaynu hore u tijaabinay weeye ninkaynu maanta wadnaa waa isaga ninka maanta
لا ترتمي الدولة يقول لك ثلاثة حسب قائل وحسب حاكم كيس الدنيا وحين ثلاثة ذلك قبضنا وموسى موسى يا عبد الرحمن بدونه ويأكل على متسين بيلاتيني والله هل كارنت وكجت ثلاثة ذلك إذن كنا سلاس لاج أيار إنك الدنيا أنا حسب قائل إيش الإنسان كان بينك والدوية هي نقاله بالله ربا مراقبين بالله ربا إنه هنتدي ذلك نقول الله إن ما إنه دوننا ما إنه إن عينه قول الله إنه الله بينه مسوق إليه وحين دوننا وحسبك تدكو أي مدلعي هنا يقشدان أصدا عبد الرحمن وديار قويه هنتي دولدات يوم مد كالاتونا إساق ما هنين مانت أي ميلو تالو وننكا ميلو الباكالا وحين دوني وحي تدكو مدلعي هنين الحسبك sidoo kalena intii ay munaasabadani socotay waxa ayaguna hadal la ka soo jeediyay hogeyaha dhalinyarada ee ciyaaraha heer qaran ee xisbiga wadanii rooda abdi muuse hogeyaha xisbiga ee dalka sweden abdi ali gudoomiye ku xigeenka xisbiga ee gotenberg bashir abdi abdullahi xiriiraha scandinavianka ee xisbiga maxamed abdullahi kaahin iyo xubno kale oo isugu jiray garabada haweenka dhalinyarada iyo masuuliyiin kale dhamaantoodna waxay ku dheeraadeen bogaadinta dhameystirka maamulka cusub ee Gothenburg iyo siyaasada guud ee xisbiga wadani ay wasiirka maaliyaddu shalay toole ka dhawaajisay miidiyaha 15 milyan oo dollar inay qaateen 5 milyan dib loogu soo iibinayo taaga gabadha 10 milyan dadkii abaaroobay wax loogu tari doono waxaan hubnaa dadka reer Soomaaliland waxa lagu qiyaasaa tirahaan 3 milyan hadii 3 milyan ee Soomaaliland dirka ha 10 ka bilyan ay sheegtay Samsam Cabdi Aadan hadii la isku dayo in 10 ka bilyan dadka dib loogu celiyo 3 milyan ee Soomaaliland dirka milyan iyo barbay tijaar ka dhigayaan qof kasta lacagtu kadinka gurigiisa ay ka galeysa hadii sida sheegto loo isticmaalayo laakiin waxaan ognahay inaanay taa waxba ka jirin ee doorashada soo socota oo lacagta lagu boobayo waanaynu bedeli kareynaa inagoo gacmaha isku geeyneen bedeli kareynaa hawl badan bay noo taala waqtigii noo harsanay aad buu u yar yahay ee reer Yetoboor yahayna insha Allah oo dadaalayna sida gudiga guud ku celcelisayna gudeydii la doortay 3 bilood hadaan waxba ku qaban weynay intaan loo imaan naga is xasili doon anuu Cabdiraxmaan uu noo yimaada dhowr jeer Stockholm uu noogu yimi waxa aan markasta tala ku siyaax weeyeenii hadaad wadankan qabsato ama xisbigan aad u talisaba cadaalad ku dhaq ugu dambeyntiina kulankan ayaa qayb ka ah kulamo muddooyinkii ugu dambeeyay xisbiga wadani ku dardargelinayay taageerayaasha dalka Sweden xilli lagu wado in bisha Maarj 2017 looga dareero Somaliland doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka waa maxamed Cawad maxamed Kalsan TV Gothenburg Sweden hay'adda qadar jaalanti ayaa qaxootiga yemeniinta ee ku nool safaaradda Yemen ay ku leedahay dalka Soomaaliya waxay maanta gaarsiiyeen macaawinooyin waxa warbixintan magaalada Muqdisho naga soo diray wariye Maxamed Macalin Mustafa hay'adda qadar jaalanti ayaa maanta deeq macaawina u qaybisay qaxootiga yemeniinta ee ku nool magaalada Muqdisho hay'adda ayaa sheegtay in deeqdan ay soconayso muddo 6 bilood isla markaana ay tahay mid maanta ay qaybiyeen dafur anagoo ah hay'adda qadar jaarati qadar khayriya mashruucan maanta aan u bilaabayno qaxootiga yemanta ee ku jira safaaradda dowladda yemen ee magaalada muqdisho mashruucan oo loogu talagalay in ay lagu gargaaro dadka qaxootiga oo socon doona 6 bilood wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood qaybta koowaad waa noo hirgashay alxamdulillaah waa 120 teendo in loo dhiso dadka qaxootiga ah ee xaradan ku jira safaaradda qaybta labaad in la hirgeliyo xarun caafimaad oo muddo 6 bilood ah shaqeynaysa oo lagu daaweynayo carruurta iyo dhallaanka dadka xanuunsan ee qaxootiga ah iyo raashin bil walba loo qaybinayo dadka qaxootiga ah ceelka oo biyaha loo sifeynayo oo maxay ahayd filter loogu xiri doono iyo haddii eebi yiraahdo iskuulka ilmaha qaxootiga wax ku bartaan oo dayactir iyo qalabeyn loogu sameyn doono aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan oo mashruucan mashruuc ballaaran oo muddo 6 bilood oo soconaya oo maanta ay hay'adda qadar jaalati ee daaha ka qaadayso safiirka u fadhiya dowladda yemen dalka soomaaliya ayaa uga mahadceliyey hay'adda qadar jaalati deeqda ay maanta soo gaarsiisay laajiina yemeniyiin waa hay'ad muqaddama min safaar qatariin اللاجئين اليمنيين في السفارة وهي عبارة عن 300 سلة غذائية تستمر لمدة 6 أشهر جزاهم الله خير وإن شاء الله يكتب هذا في ميزان حسناتهم أو دنبين قدومية قبل كبنادرة ندوق مقالة مقدوش يوسف حسين جمعالي أي عدسة إن لو قرمدوق حوتيك يمنيين تأسيل لمدة
hay'adda qadar jaaratii hay'adda qadar markuu ugu horeysa maahan markuu ugu dambeysana ma naqon doonto haddii ilaah yidhaahdo kaalmooyinka ay la garab taagan yihiin mar kasta shacabka soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka masaakiinta oo dhibaataysan oo walaalahayna nagu soo qaxay yeman ay ka mid yihiin intaas in lamid ah raafartiin inaan uga gudbo halkan sida xildhibaanka oo kale uu gudbiyey dadka soomaaliyeed oo ilaahay wuxuu dhiibay oo waxeesto iyo hay-adaha kale waxaan leenahay u soo gurmada walaalahayna yeman bishaan ramadaan ha dareemaano inay ku dhex nool yihiin dad ehelkooda ah oay ku dhex nool inay dareemaan ayaan rabnaa maxamed macal mustaf kalsan t v muqdisho allahu naxariistay isagal salaad cismaan uu maalinnimadii shalay lagu dilay magaalada muqdisho ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey isla magaaladaasi waxaa warbixintan magaalada muqdisho mar kale nooga soo diray wariye maxamed macalin mustafa allah u naxariistay waxaa maanta lagu aasay magaalada muqdisho marxuumad ekis weriye sagar salaad cusmaan oo maalinnimadii shalay kooxaha hubaysan ku dileen degmada hodan gaar ahaan maqaaxi kasoo horjeeda jaamacadda balasma oy dhigan jirtay marxuumadda waxaana ka qayb galay aaska mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda soomaaliya baada warbaahinta iyo eheladii marxuumadda ay ka geeriyootay kuwaasoo laga dheehanayay wejiyadooda tiiraanyad ay ku reebtay geerida sagal salaad marxuumad sagal salaad ayaa ka tirsaneed shaqaalaha wasaaradda warfaafinta gaar ahaan radio muqdisho oo in muddo ay la shaqaynaysay xogeeyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka soomaaliyeed ee nosaj maxamed ibraahim macalimu oo aaska kadib saxaafadda la hadlay ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii ay ka baxday marxuumadda wuxuuna ka dalbaday dowladda soomaaliya inaysan ku ekaanin cambaareyn balse laga doonayo inay gacanta ku soo dhigto raggii dilay sagal salaad waxaan ka codsanaynaa dowladda soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga inay halkan aysan ku oodin geerida gabadhaasi oo ay dabagal ku sameeyaan weliba maaragtay imaaha inay nala cambaareeyaan cambaareyn wixii annagaaba ku filan laakiin waxaan rabnaa dowladdu in maadaama meesha lagu dilay gabadhaasi ay ahayd meel maalin cad dadku ay wada arkayaan in gabadhaasi wixii ka dambeeyey dilkeeda gacanta lagu soo dhigo ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta cabdirasaaq cali yuusuf bahlaawi ayaa isna tacsi dhankiisa u diray eheladii ay ka geeriyootay marxuumadda wariyaasha warbaahinta qaranka anigu ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta kan shaqaalaha iyo kan maamulkaba waxaan tacsi u diraynaa ehelkiiska iyo qaraabada ay ka geeriyootay allah u naxariistay marxuumad ee sagal salaad oo gacan ka xaqdaran ay shalayka ku dishay magaalada muqdisho iyadoo ku jirta howlo waxbarasho waxaan qabsanaynaa hay-adaha ammaanka runtii oo intaa ogahay inay howlo badan qabanayaan in dadkii ka dambeeyey falkaas dil in la soo qabto sharcigan la hadkeeno saxufiyiinta ka howlgala magaalada muqdisho ayaa ku shaqeeya xaalad khatar badan waxaana loo geystaa mararka qaar dil xarig iyo jirdil iyadoo taasi ay jirto haddana kama baqaan inay sii wadaan shaqada ay u hayaan bulshadooda maxamed macalin mustaf kalsan t v muqdisho guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka jaamacu maqfir ee ku yaala magaalada boorama ayaa maanta munaasibad ay ku furayaan dhammaystirka qaybtii hore ee masaajidkaasi ku qabtay isla masaajidkaasi waxaana ka soo qayb galay culimaaudiinka magaalada boorama salaadiin cuqaal waxgarad iyo dadweynaha xaafaddaasi waana kuwani culimaaudiinka waxgaradka guddida maskiidka gacanta ku haysa iyo salaadiinta oo ka hadlaya sidii loo dhammaystiri lahaa qaybaha u dhiman masaajidkani muddada uu socday ama waqtigii la bilaabay maanta waxay maraysaa sannad iyo sideed bilowdo ilaahay fadligiisa masaajidkaasi isagoo mawlaca ayuu maanta inoogu beddelay midkaa waasacaa ee ballaadhan ee ummaddii ciddii wax ka geysatay ay maanta ku farxayso nuuc kastaba ha ahaatay waxa weeyaan muslimiin baa dhistay annagu maanaan dhisin caguu ma kasa socon marka intii dhistayna ilaahay miisaaqa xasanaadka ugu tago waxa weeye waxaan ka dhiman oo iminka ka dhiman min naaradihii inkastoona miskiin qabyo beelinna marnaba waxay dayin hoola nagu leeyahay 13,500 intaasina muxsiniintii marka horeba dabooshay ayaa ka sugay dhahay inay noo daboosho runtii maxamedaxweyeillaahi subxana watacala ayaa aan iskale beydkii ilaahay aan dhexjoogno bulshada mudaafaxan waxa weeye waad ugu baaqday inay beydka ilaahay ugu soo darsadaan maantana maadaama ay qabyi jirta waxaan mar labaad ku celinaya ganacsatada iyo cid kastaba in maxankura waxa masaajidka oo maxankura xoogay qabyay maxankura ay weli kasii jirto haddana maanta gudihiisa aad iyo aad loogu farxaya markaad maxankura waxa way maanta eegtaan waxaan ku baaqayaa maxankura waxa way aan ugu baaqaya ganacsatada iyo cid kastaba inay maxankura waxa beydka ilaahay wax ukala soo baxaan ilaah waxaan ka baryaynaa kulankaan isugu yimid ee masaajidka furitaankiisa ilaahay uu inaga abaaliyo
diyadeena waxaan filaynana ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nasiiyo. waxaan ku aynaa masaajkaas waxaa ka dhiman in la dhamaystiro deyntaana in la bixiyo. hore waxaa loo sheegay dadkii masaajkan jagada baxshay iyo intii bilowday khayrka iyo intii kale ilaahay soo diray deynta walba ku soo shubaya wixii ilaahay maaragtay waa maaragtay ilaahay u sakhiray inuu ku qabsado khayrka. horaad loogu duceeyey markana waan u ducaynaa jazaaka allahu khayran baadaan cid kastoo wax ka geysatay ama cid kastoo horay uu ka geysatay iyo inta iminka dhigaysanba ilaahay ka abaalmariyo. kolley masaajidku hadda dabaqii dhulka wadankaysina waa la qurxiyey, aada buu fiican yahay. waxaase la sugan yahay qaanta lagu leeyo la bixiyo iyo wixii kamaaliyaada ee ka dhiman hadda gudaha ka dhiman oo lasii dhammaystiro, idna marka dambe lagu xijisiiyo manaarada qurux badan iyo dabaq kaloo la saaray iyo ayaa maaratay loo sii baahan yahay oo kolley wixin la wado. marka ciddii lacagteeda meel qurux badan la rabtaay waa inay hadda kusoo darsataa gudiya dabadba inuu masaajidkaas weli socdo dhismihiisu ay ogaadaan. waxaa lagal horta bal dabaqa koowaad in la saaro, minaarada waaweyn oo dhaadheer oo qurux badan in loo sameeyo ayaa maaratay loo baahan yahay. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون. waxaan aan ku ishaaraynaynaa oo naqashiinaynaa dadkii wax ka geystay masaajkan, kuwii jagada bixiyey iyo kuwii lacagta gundhiga ah bixiyey oo gabadhaas ay ku horeyso iyo intii kale ee dhawaqii culimada iyo guddidii wareegaysay ee wax ku soo bixiyeyba, waxaan leenahay lacagtiinnii meel wanaagsan bay gashay. maantana masaajidkii oo furan oo aada u qurux badan oo masaajid weyn oo jaamica ayaan joognaa. qofku murihiisii markaa arko, camalkii uu sameeyey murihiisii markaa arko, waa wax aad iyo aad u wanaagsan runtii. horta waxaan aad iyo aad runtii aan ku ducaynaynaa maraysaayaanaamisenxasaalkalaynagu daro xamdu kaahin oo ahaa jagada muslimiintii kale ee lacagaha la baxdayna waxaan leenahay ilaahay muujisaayso in intaa qofka noo ahaado wacalaa aadi wasaxbaaiilaah baamuhada ilaahay noo sukiray masjidka isagiisa tawfiiqii badan iyo islaamka oo ilaahay subxaana watacaala uu maadsanyahay. waxaan halkan uga ducaynaynaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb galay, si gaara labadii qof ee lagu hadlaynay oo ah malinkii mujigada bixiyey maxamed urkaay iyo gabadhii maxay haynay maalida ku fadhiisay deeqday, waa si gaar ayay ka yihi dhammaan dadkii muxsiniinta ee ka qayb galayna ajirka u hadlayay ma kala yaraysan ayaan anuuba ilaahay intiisa ku siiyay. annagu halkan waxaan baa ku dirin dadka muxsiniinta ama ha ku joogaan magaalada gudaheega ha joogaan ama dibadda ha joogaan, bal awal masaajid waa arkaysaan saddexaad buu masaajid ku baahan yahay, laba masaajidada kule kula simanya, midna isagay gaar u tahay, laba masaajidada kule kala simanyaho masaajido badan oo minaaradaahay baa jira, masaajido badan oo awqaaf cunahay baa jira, midna isagay u gaar tahayoo cidhifkaabaa la haystaa dayn cidhifka yaabaa la haystaa. maxamed cabdillaahi dabshid, karsan tv, magaalada Buurama. waxaa lagu soo waramayaa in duufaano ay dad ku laayeen dalka Australia, saddex ruux ayaa ku dhintay, dad kalena waa la'yahay kadib markii duufaano dhacay ay sababeen inay fatahaan webiyo, geeduhu ay go'aan, ayna xaaqeen buundooyin ku yaala xeebta bari ee dalka Australia. duufaantan ayaa weli ka dhacaysa koonfurta New South Wales, Victoria iyo Tasmania. roobmahiigaana oo ka da'aya koonfurta ayaa kusii socda dhanka Queensland, dhul weyn oo go'ay ayaa fatahay, bulshada xeebta degan ayay saameyntu u badan ku yeesheen dhibaatooyinka dhacaya. ilaa 20 digniin oo fatahaado ah ayaa hore loo shaaciyey, boqolaal qof oo gobollo kala duwan ku nool ayaa lagu qasbay inay guryahooda isaga baxaan. cimiladan xumaatay waxaa hadda dhibka ugu badan ku haysaa jasiiradda Tasmania, halkaasoo wadooyin badan la xiray, ilaa 4,000 oo guryood ayaana koronto la'aana.
dawdeesha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudano intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray warkan oo idin kaga imanayay studioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London waxaan idin soo tiinayay anigu waa maxamuud maxamed xasan maxamuud boocane inta aanu warkan war lamid ku kulmi doono waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idin leh sidaas iyo sarag dambe oo xiiso leh wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh